هيرلاس عانودو مقالدا مقدشة مصيبة كدعضي عقل مين قنيسا داد ولا لهين هو مسلمين اسبوعي اي مصيبة هايستة اي مرغي سنايين سومالي اي عالم كما اينا اينوغشو لاس عانود فاستفالي حفل دي يشو يهيسا لوهي وعلمات مقالدا لاس عانود حرنتا قبل كسولو قادي تلابع لسو لغو غرب استاقا يدادكي كوحي اللوبي قرحي دي مصيبة اكاد عاي مقالدا مقدشو علمات مقالدا لاس عانود جوجي بانيك فنادي لغو قبل لها مقالدا لاس عانود مدكو بان si loo muujiyo masiibadii muqdisho ee lagu baabay magaalada laascaanood oo noqotay magaaladii ugu horeysay ee la dareen hadasho una danqata dadkii ku waxyeelobay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan xeebta liido dadkii ugu badnaa muqdisho oo ku amaanay culimada laascaanood iyo talaabada ay qaadeen iyo magaaladii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo qaaday talaabo si weyn loo wada amaanay muqdisho oo ku jirta maalmihii murugada xilli boqolaal shacab ay ku waxyeelobeen qarax iyo weerarkii ka dhacay liido dadka laascaanood oo tusaale u noqonaya boqolaal magaalooyin oo Soomaaliya ah hadalka ka soo yeeray culimada magaalada laascaanood ee taabtay dareenka qof walba oo Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudagelin fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biir daawada adeeyta markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka si aad nolol baalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku saleysan culimada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qaaday talaabo culus oo lagu garab istaagayo loona muujinayo masiibadii iyo dhibaatadii dadka magaalada Muqdisho ka soo gaartay waxyeeladii qaraaxii ka dhacay xeebta Liide ee magaalada Muqdisho habeen koor dhacda aan fariir ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed sidoo kalena ay ku waxyeelobeen dad badan ayaa ka dhacday halkaasii culimada magaalada laascaanood ayaana xilligan ku baaqay in la joojiyo bandhig faneedyo muddo kooban lagu qaban lahaa magaalada laascaanood si loo muujiyo masiibadii muqdisho ka dhacday iyo weerarkii sida arxandarada ah ay ugu baabeen boqolaal shacab oo ka mid ahaa dadku caweynaya xeebta Liide ee magaalada Muqdisho magaalada laascaanood ayaa noqotay magaaladii ugu horeysay ee dareen hadashay una danqatay dadkii ku waxyeelobay qaraxaasi tani ayaa si weyn waxa u bogaadiyay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Muqdisho iyagoo sheegay in dadka iyo culimada magaalada laascaanood ay talaabadani tahay talaabo si weyn u muujinaysa sida ay ugu danqadeen sidoo kalena magaaladii ugu horeysay ee la dareen hadashay qof walba oo waxyeelo ay ka soo gaartay masiibadii iyo weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa ku jirta maalmihii murugada xilli boqolaal shacab ay ku waxyeelobeen qaraxii iyo weerarkii xigay ee ka dhacay xeebta Liido. Boqolaal shacab oo dhaawacyo iyo waxyeelo kala duwan ay ka soo gaareen ayaa xilligan ku kala jira isbitaallo badan oo ku yaalla caasimadda. Sidoo kale waxaa jira meedad hor leh oo ilaa iyo xilligan laga soo saaray dhismayaasha hoostooda halkii uu weerarkan iyo qaraxyadan ay ka dhaceen ee agagaarka xeebta Liido. Tani ayaa muujinaysa sida qaraxan uu saameeyey xaafad walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Murugada ka jirta caasimadda ayaana saameyn weyn ku yeelatay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Magaalada laascaanood ayaa noqotay magaaladii ugu horeysay ee la dareen hadasho dadkii ku waxyeelobay halkaasi. Hadalka ka soo yeeray culimada magaalada laascaanood ayaa taabtay dareenka qof walba oo Soomaaliyeed. Culimada magaalada laascaanood oo ka hadlayay ayaa sheegay in magaalada laascaanood ay la dareen tahay magaalada Muqdisho iyo masiibadii ka dhacday halkaasi. Culimada ayaa sheegay inaysan marnaba caqli noqonin in loo dabaaldego oo shooye ay ka dhacaan magaaladaasi halka tacsida iyo dhaawacyadu ay yaalaan xaafado badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Culimada qaar ayaa sheegay in muddooyin bilo ka hora ay tacsidu ku badnayd magaalada laascaanood xilligaasi oo ay ku duqeynayeen maamulkii Muuse Biixi shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa magaalada laascaanood. Waxyeelada iyo tacsida halkaasi ka dhacaysana ay dad badan oo Soomaaliyeed saameysay. Culimada ayaana sheegay in bulshada magaalada laascaanood iyo guud ahaan maamulkaba ay ka codsanayaan in ay joojiyaan muddo kooban oo maalmo ah ama dib loo dhigo shooyo iyo xaflado kala duwan oo ka dhici lahaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool si maalmaha murugada iyo tiiraanyada ee dadka reer Muqdisho ay ula dareen noqdaan. Talaabadan ayaa noqonaysa magaaladii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee arintan qaada, taasi oo muujinaysa sida dadka reer laascaanood ay xilligan u yihiin dadka keliya ee la dareen hadlay dadkii ku waxyeelobay
weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Heer lasacaanoodow magaalada Muqdisho ah musiiba ka dhacday. Aqli miyey noqonaysaa dad walaalaheen ah oo muslimiin ah isbuucii ay musiibadu haysatay ee ay murugaysnaayeen Soomaali iyo caalamkaba inay ino gasho lasacaanood festival iyo xaflado iyo show iyo heesa lagu hayay. Wax aqliga galaya ma aha. Magac xun oo dhitaysanaysaana weeye waxa hadda samaysan oo barataan. War waxaanu soo marnay waad ogtihiin. إلهي ما هذا نقبو ينقص سوقيه كبر يقاق يفسق يحد قدوب ينقص سوقيني صدق ما قال هذا الله سعانات وحى سومالي ميلي شو كتبة مدرر أي كتا قارني وأي كسم تنايد ما قال ديمد ما قال علمي ما قال دعوديد واحد مودا أنت أي نقص دوجني لبكي آدي آد كأوينا ما قال هذا يدتك أنك رعي إن سي حريد أي نوغو سو بدان أيان تلمامو يدقامو أين اللهان جرين نقام هذا سي وابدان يهين لكن وحا أقدم بيهي أو مدنا إزدبا سعودي هدنا إزدبا سعودي شويو ويلال إيا قبلو هيا سوادا أو فنانين أو ربا إني مغالا دا دقان كيدي لغو يقان ني دقان آن هين كبلابان sida ay waxaanay soo raacayaan iyo sida target ku laascaanood u yahay iyo sida magaalooyin laascaanood kana waaweyn kana dhaqaale badan looga soo leexanayo oo laascaanood loo la soo aadayo waxaad mooda inuu ku jiro wax la hagaayo ama la jahaynayo oo magaaladan diintu gashay ee dacwadu gashay ee wanaagu galay sidii looga bedeli lahaa oo wajiga kale iyo suura kale caalamka iyo umadaba loogu gudbin laha looguna dhigi laha loona dhalan ragu ilaaha arinkeeda iyo dadkeedaba magaalada Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed waa magaalo Islaameed laba qodob baana ka dhalanaya inay magaalo Soomaaliyeed tahay magaalo Islaameedna tahay qodobka koowaadi qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo muslim ah inaan cidna ka xigin waa magaaladiisi kii u dhashay deegaan u ah iyo kii marti ku ahba nin ninka xiga ma jiro qof walbana ahlan wa sahlan wa marhaban gacmo iyo laab furan baa lagu soo dhaweynaya waxa kaloo ka dhalanaya inay labada tahay waxaan dhaqan Soomaaliyeedna ahayn dhaqan Islaamna ahayn inaan magaaladan laga yeerin in cidda imanaysa magaaladani ay ilaaliso dhaqanka Islaam ee Islaamka guudba ku midaysan yahay intiisa yara fallaagada ah ma ahaane Soomaalidana ku midaysan tahay inteeda yara fallaagada ah ma ahaane labadaasiba waa ka dhalanayaan walaalayaal waxa magaalada ka jira oo showyada loo bixiyay runtii in badan baan waxaan ka fekeray war dadka waxaan haba la isaga daayo ee haba iska wataane maxaa horta laga faa'iidaa faa'iido diimeed ma leeyahay oo diinteeni ma hagaajinaya faa'iido aqooneed ma leeyahay oo aqoonteeni ma dhisaya faa'iido siyaasadeed ma leeyahay oo wax arin siyaasadeed ama qodob siyaasadeed ah ma keenaya faa'iido dhaqaale ma leeyahay oo dhaqaale xalaal iyo hanti xalaal ma inaga soo galeysa faa'iido bulsho ma leeyahay oo garaad wadareedkii bulsho ma kordhinaya anigu fiiriyay oo wax allaale iyo wax inta kamid ah iyo inta kale ee faa'iidooyin ah oo laga helo ma arag waxaan khasaare ahayna kuma arag wuxuu khasaare ku yahay arrinkeena diimeed wax ilaahay xaraam yeelay in lala jahro